in badan arrintaa waa isoo gargaartay waa igu soo laabatay laakiin maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno haddii muuqaalku uu ku dhaafo dee waxa weeye hada wasalaam ku soo celis ma lahan oo malaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran youtube channelkayga Tita Cadde Show. meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. haddii aad cusubtaa soo dhawo subscribe ida channelka si aan u gaaro 20,000 fiidiyoogana laakii saar. waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiidiyooda aan soo dhigo kuna soo dhawaada muuqaal cusub. sidoo hordhac barnaamijka baa ku soo aragteen waxaa miiskii inoo saaran quruxda qoyska 2 Cabdulaahi. ninkii Cabdulaahi ahaa ayaa wuxuu rabaa falaar inay gilgilisho kaga harto, laakiin Soomaali hore waxay u tiri falaari gilgilisho kaagama harto. marka hore waxaa rabaa intuusan hadal iga tegin bal fiidiyoga marka hore ila arkay. idinkoo fiidiyoga ila arkin ani wax war ah oo aan dhihi karo ma jiro. arrintaa waa isoo gargaartay waa igu soo laabatay laakiin maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno haddii muuqaalku uu ku dhaafo dee waxa weeye hada wasalaam ku soo celis ma lahan oo malaynaa. laakiin haddaa ila jeclaaday oo ku mahadsan tahay maanta bur iyo baad aan u kala bixinaa waxay iga degdegin. arrintan waa arrin aad u muhiim ah. ninka Cabdulaahi ahaa u jeedin waa noo booteenoya wuxuu leeyahay arrintiin way soo gaargaartay, dhigtaan waa ku maqlay, dhigtaan waa ka bixiyey, laakiin maanta bur iyo biyaa loo kala baxaa. anuguna waawinoyaa dadka arrimahan ka hadlayay waxaan buuqa maalmahan jire wuxuu leeyahay maanta bur iyo biyo aa loo kala baxaa. hadduu warkan ku dhaafana ku celis ma lagu leeyahay wuu ku dhaaf nasiibkaaga qabtaa. hadalkan waa muhiim dhagaaga iyo indhahaaga intaba yaa janalka kusoo aadinaadan uu leeyahay. okay ma xuma waa run wixii la sheegay in naloo faahfaahiyo waaba u fadhinimooho wax nalagu waabinaayo maba ahanba. Cabdulaahi waaba ka sugayna gabadha lagu ammaaneeyey oo la jirtay oo una baray asigaa noo keenay. anaga maa naqaanin maryan, asigee noo keenay oo na baray. maantana asigiyaan ka rabnaa inuu dhaho meeshii aan ka keenayaan ku celiyey ama reerku waa isla jiraa. wax u dhexeeyo annaga aan ku qanacnaa ma jiraan. haddaba walaalayaal muuqaalka gabadhan iyo hooyadan idiin muuqda runtii waxa uu noqday muuqaal in badan oo ka mid a dadka Soomaalida ay aad uga sheekeeyeen islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Cabdulaahi mawduuc waa ka baxday walaal. sababtu waxay tahay waxaana tiri ayaantaan warkiin waa soo gaargaarayay yaa bur iyo biyana loo kala baxaa. muuqaalkan waxaa ku soo qortay yaa Cabdulaahi oo afka furtay Dumarland u soo jawaabay. dadkii kugu dhagnaa Dumarland ilaan gabadhe dadkii u hiilinaa Dumarland oo u kacay ayaa waxaad lahayd waa u soo jawaabay. laakiin mawduucan kan sugayni maba ahanbe sheeko kale iyo gabar iyo hoola kale aan la gashay. anaga maryan aan sugayni maryan taadii aan kugu ogeyn aan sugayni. walaan ku socono. muuqaalkan aad buu isoo jiitay guri aanay gabari joogin in uu gabla yahay. in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu way ogaadeen iskaabuladu weli ma dareensana, laakiin xaslayaashu baa arrintaa og oo macnaha waxa weeyaan commenti ka bixin kara mogtaa. guri aanay gabari joogin runtii waa gabal. gabadhaas baariyadda ah sidii hooyadeed baari ugu tahay balarag. ninka Cabdulaahi ahaa wixii lagu soo eedeeyay noo dulmarooyaa. macnaha waxaa lagu soo eedeeyey oo inta badan buuqan isqabsaday oo baraha bulshada ka socday waxay ahayd in xaaskiisu uu kaga tagay inay inta badan ilaahay ku arsaaqay gabar oo macnaha ayadana awoodeedba aysan ahayn. macnaha qoftan waa gabar dhashooy oo kale, gabar lee dhalee asaa lagu soo eedeeyay. maantana wuxuu leeyahay guri aan gabar ka dhalanin waa gablan. maalayacnigaasuu rabaa dadkii indhoodii soo taagnaa oo gabadhii wanaagga iyo karaamada iyo sharafta u heysay oo intaa kala dhacday oo maanta noo muujisay in stress ku furan yahay, in buuq jiro, inay xaalad adag ku jirto, ayadoo uur leh xoogaa dhibaataa ay aragtay ayadoo noo muujisay. asoon garbixinoo wuxuu ku leeyahay gabar guri aan ka dhalanin gablan waaye, bur iyo biyaa loo kala baxaa. falaar gilgilisha kaaga maarta baraada. waxaa u baahannahay haddii aan nahay dadka wax falanqeeya iyo kuwa u falanqeena intaba waxay sugayaan waa in kiiskan uu meel cad ku soo baxo. ani weliba khaasatan waxaa liigu eedeynayo oo ilaa yaadda waxaa lii leeyahay arrintan iyo buuqan qofkii koowaad ee ka furay social media oo YouTube keena adi waayaa lii leeyahay.
eedaasa ani iraacday eedaas haddee iraacday anigu dacadaa rabaa marka in lay marsiiyo inaan meel cidlaa wax ka maagay iyo in wax jira aan falanqeeyey aan rabaa ani bes inaan kala ogaado haa wax kale ma rabi waxa loo fadhiya intaas waa oo dadkana ay ku daba taagan yihiin markii intaa dhacday kadib bulshadii oo u dhaartay oo u dhaha bur iyo biyaa loo kala baxaa u daateen waa loo soo booday waxaa la yidhi qofkan waxay tiri hadda maxaa noo sheegtay yaab ilaahu arsaaqada waasac nooga dhig aamiin ilaahayow arsaaqada waasac nooga dhig ilaahayow cariiri ha naga gelinin aamiin waa cid kastoo islaam ilaahayow arsaaqada waasac uga dhig qofkan kale waxay tiri horta maxaa la dhahaa rabay ya horta maxaa lagaa rabayey ka wadaa laakiin maxay kusoo qortay af soomaaliga dadkan qorhoraa idinkugu sheegay horta maxaa lahaa ee tiri laakiin horta maxaa lagaa rabay aniga warka af soomaaliga waa dhameeyey anaa dhammaystiranayo horta maxaa lagaa rabay maryan waa salaamaynaa dumarland qacbaa ka yeertay macsokor dheh ee tiri okay fiyuuskii baa meel xun kaa galay isku xishow adiga iyo naagtaadu okay cabdulaahi maxaa isku caddeyn weyday waa adiga derbiyada isku qaadayee waxaan moodnay inaa iscaddeynayso oona leedahay gabadhii gurigeedii waa la joogaa micnaha derbiyadaas ku xoqoqaya bannaanka issoo dhigay taagan yihiin reer kumanti cabdulaahi walaalo dadka waxay leeyihiin hablihii u nacay micnaha qofkan xataa af soomaali khaldan uu soo qoray laakiin aniga u saxaa iyada waxay soo qortay cabdulaahi walaalo dadku waxay leeyihiin hablihiisii dumarka u nacay micnaha hablihiisii u nacay micnaha inay gabar leh oo dhasha camalay ka wadaa war cabdulaahiyow waxa social media ku kalay maa ka soo hadashid cabdulaahiyow waxa social media ku af soomaaliga ana khaldan ani ma aha cabdulaahiyow waxa social media ku kalaya maa ka soo hadashid waa sida loo soo qoray meeshaan soo saara idinka arki doontiin adiga maxaa gabdhahaaga ugu tagtay markaas af soomaaligiis nadiifka loo soo qoray saa u akhrinaya waa ujeediin adiga maxaa gabdhahaaga ugu tagtay markaas war waxaan iska dhaaf waxaasoo reerkaagii meey cabdulaahiyow dadka kale iga daayo adiga gurigaaga ma nabad qabaa jawaabkaa ma hayno weli fiyuus fiicanaa naga heshay walaal ama xaqiiqda ka hadal ama balaayada aad saadaashanayso waad heli doontaan oo waad kala degi doontaan ayay leedahay gabadhan adiga cabdulaahi waad ka carartay la dhehee maxaa ka jiro waxaa loogu dambeysiiyey maryan dhakhtarka aan ku gargaartay kula murugootay adoo buka macnaha qoftan way ku caabisay maryan way kula joogtay laakiin adiga hadda meel cidlaa ugu tagtay ayaantan fartaa kugu godanay waajibkaaga ka soo bax oo ha dayicin ubadka lagu dhalay oo cuqdadiyo ku korin aa la yiri macnaha ha dayicin maryan u laabo iyo hablahaagii maryan u laabo iyo hablahaagii waxaasi waa kumanti ku dhiiglayaashii dadka inta badan wax qora oo fikirkooda cabiro waaye kuwa calooshooda weliba nadiifka tahay kuwa macnaha wax cad kuu sheegaya waa kuwa calooshooda nadiifka tahay laakiin dadka soomaaliyeed 2024 ilaa iyo hadda horta caqligooda weli inuu ku jiro fiyuuskan aad daba cararaysiin arsaaqadan war annaga shaqaalayaal caadiya nahay lacagaa meeshaan ka helnaa taas ogaada fiyuuskan waxa waaye gar iyo gardaro mawduuca keenayo marka dagaalkan personal attacka joojiya ninkaasi waa shaqaysanaya shaqadiisu wataa laakiin shaqadiisa ha wata muxumo annaga dhanaaba diyaar u ah inuu shaqaystee muhiimadda waxay tahay aniga khaasatan meel aan lug dhigan la ah gto tooshkan adaa ninkan ku shiday adiga ka hor youtube lama soo dhigin si kasta haddaan u fiirinay si kasta haddaan u baarnay ninka ugu horeeyey ee youtube ninkaas ku falanqeeya arrintiisa adiga u ahay dadkan dhan adiga kusoo daba kaceena leeleeyahay okay muxuma aniga inaan fidno kiciyo reactionkaas uma bixinin in la iga horeeyey iyo inaa ani bilaabayna maba kala ogeen baylaan ani youtuberada 1 milyan waaye mid kasto dad badan oo aqoonin maalin walba halaan arkaa oo aan bartaa inuu youtuber yahay anina sidoo kale la ii bartaa youtubekaas bad waaye cid kasto aa wax falanqeysa marka in horteela falanqeeya xataa ani ma ogeen laakiin aniga waxaan falanqeyntan igu dhaliyay waxay tahay emotional yaa meesha ka arkay sheeka in meesha ka abuurantahay arkay wixii aan ummadda u cadeeyay
haddana ilaa iyo hadda ummadda waxaa u daba jooga arrintana waxay tahay wixii inaa meel uga soo haro arrintan weli way qasan tahay maryan meeqa hadda youtube ugu dambeysay mataqaaniin 4 beri youtube ma soo istaagin maalinkii ay canuga isbitaalka ka keenaysay aa ugu dambeysay youtube maryan iyo ninkan ma wada joogaan inay wada jooginna anaa idin sheegayo waa shakiye ani maryan fiidiyoyadeeda ugu dambeysay oo dhan thumbnail ma lahan thumbnail waxaa la lahaa shaashada hore marka fiideo duubtid shaashada hore sawirka hadda aan soo saarayo oo kale shaashada hore sawirka la soo saaro oo la qurxinta oo soo jiidashada leh ma saarno waxaana muuqata in editingkaas aysan maryan aqoonin ninkii samayn jirayna guriga ma joogo sabab kasto ha ku maqnaado ani meesha waxaa kaloo ii soo baxday gabaraw ka orda iyo waxaasaa xataa meesha laga leeyahay laakiin ani arrin ka duwanaaba ii soo baxday marka caqligayga iimaankayga xisaab waxaa ii soo baxday ninkaa inuu naag kale shukaansanayay ama naag kale uu guursaday ama naag kale in uu hamiyey maseerkii gabadhan ayadoo uur leh stresskii ku dhashay waxa keeni karo waxbay aragtay masarna waayadan waa lagu qulqulayay hablo badan oo dhanka muqdisho ka yimaaday oo qaxootinimo u yimaaday masar oo maraykanka raba inay aadaan iyo kuwa dhaqan celin ama waxbarasho oo diini ah caruurtoodii qurbaha uga raray ayaa horta masar isku soo shubeen ninkanna dadka masar muddo joogeen waaye dadka lasoo tilmaamo inuu guryo u ijaaro inuu wax u noqdo inuu raraaco ninna waa hami badan yahay ani iweydii ana tiita cadde la iweydiinin nin waa hami badan yahay maalintii 200 oo gabdhooda hamiyaa ani tan ma aroostaa taas ma aroostaa yaa nin waa hami badan yahay marka arrintaasa ani aan kusoo kordhinaa barnaamijkeyga arrinta dadka hadda ka maqan gabaraya hadda ku mashquulsan yihiin laakiin waxa keenay ilaa iyo ay ka dhasho inay stress dareento ay dhowr mar xataa kusoo celceliso maryan fiidiyoyadeedii tiktoka fiiriya gabriya waxaa idinkula dardaarmaa markaa uurka leedahay stress iska ilaalisaan saan waa stress maxaa ku dhalin kara marka gabadhan gabadha dhashaa ma stress ma ugu dhalan karo ilaahay bay taqaanaa maryan qof ilaahay yaqaanana wixii ilaahay siiyo ku qanacdaa laakiin meesha macnaha nina intaas wanaag iyo samaan kula soo nooleed yaa haddii aa ka aragtid qalbigaa ku jabaayo marka ani waxaa isdhahay ninka xaafad kaloo ku leexday xaafad kale uu ku leexday buuqa taasaa keenay aan isleeyahay haddii kale ma ahaa cabdulaahiyow fiideogan waa daawanaya ani I know that waa daawanaya sida kuwiina loo daawado aa kanna u daawanaya I know laakiin wax lagaaga fadhiyo waa inaad waxaan noo caddeysaan labadiina midkood ha soo fadhiisto wax saxa noo sheego waa idinka hareenaa anaga beriiskeena meel cidlaa kalaan ka raadsanaynaa inaga idinka daba dhiganayna laakiin mawduucan aniga ha leegu soo tiro ama aa leega tiro inaan khaldanaa inaa leegu tiro iyo inaa khaldaneenoo wax mawduuc ah oo caadi u dhacay inaan falanqeeyey aan isku khiro labadaas miday noqoneen waxa ka dhexeeya ani meesha uma fadhiyo marka inaad noo dhaarato kadibna aa hooska sii iyo maxaa la yidhahdaa qosolka ama saaraysatan fiidantaan kusoo gabagabaynaya tan iyo kulanteedan daba nabadgelyo